السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته هاي من أكسن تواضي الملك استود دوني دنقل سعوتان واربعة بشا أغسنا وسيدية سنة دلوضة كوني يسدحي لاتنكا قد بدأت برامج كينا كوم أغالي دونتان وحا كاميدا dagaal gacmaha laiskula tegay oo ka soconaya wadanka itoobiya iyo magaalooyinkii waaweyn ah ee deegaanka axmarada oo noqday meello dhufaysiyo ah iyo weliba gurhii dhaadheerah ee ku yaalay deegaankaasi axmarada magaaladiisa de caasimada iyo waliba magaalooyin kale oo waaweyn oo deegaankaasi kamida oo laga dhigtay dhufaysiyo iyo dagaal aan horey loo arag oo kasoconaya mid kamieganadawadankaasi etoobiya oo ah deegaanka axmarada iyo xiligan gurmedya kala duwan oo ka baxay deegaanada dalkaasi etoobiya oo doonaya inay ku biiraan ciidamada milatariga ee dalkaasi etoobiya oo dagaal aada u adag kula jira kooxaha fano iyo guud ahaan istraatijiyada ay isticmaalayaan fano oo aad looga yaabay oo xilligan u muuqata inay ku adkayn karayso xaalka raraara dalka etobia abiyo amed oo ciidamadii ugu badnaa u diray deegaanka axmarada waxyaabaha xaalada adkeynaya iyo weliba qaabkaay ugu dagaalamayaan kooxahaasi fano oo dad badan ka yaabiyey ayaan eegi doona iyo weliba deegaanka soomaalida oo isaguna tallaabo dad badan ay la yaabeen xilligan qaadaya si looga hortago kooxahaasi fano oo la sheegay inay doonayaanba inay warar kusoo qaadaan deegaanka soomaalida dagaaladii ugu xoogganaana waxaa xilligan lagu abaabulaya magaalada laascaanood oo la doonayo in guud ahaanba ciidamada somalilan looga saaro saldhigga goojacade puntland ayaa mar kale waxay soo dirtay dalab cusub oo ysoo dirtay ciidamada khaatuma iyo weliba maamulka khaatumo dalabkaasi waxa uu yahay iyo weliba qaabka ay iskula howlgeli doonaan ciidamada puntland iyo weliba kuwa khaatumo iyo qaar kamida maamulka khaatumo oo guud ahaanba ganafka ku dhuftay dalabka cusub eay soo direen maamulka puntland iyo madaxweyne siciid cabdulaahi deni oo ku aadan dagaalkaasi iyo weliba qaabka loo wajahayo sidii somaliland looga saari lahaa saldhigga goojacade iyo dhinaca kale somaliland ay nyagi doona oo warar xasaasi ah ay kasoo baxayaan dhankooda qodobadaasiyo qodobo kal faafaasanayad banaamijka ku maqli doontaan saaxibbeel soo dhowaada aan ku bilownay wararkan naga soo gaadaya wadanka itoobiya ayaa waxay sheegayaan in dagaalo faraha <muchas> laiskula tegay ay ka socdaan deegaanka axmarada dagaaladan ayaa noqonaya kuwo guud ahaan qaab cusub loogu dagaalamayo deegaankaasi axmarada kooxaha fano ayaa la sheegay inay dhufayso kasamaysteen gurihii dhaadheera ee ku yaalay magaalooyinka goonder iyo weliba magaalada baardar iyo magaalooyinkaleh oo lalibela ay kamid tahay dagaalada ayaana noqonaya kuwii ugu adkaa ee ay faano iyo ciidamada itoobiya ay wadagalaan cidamada waddanka etoobia ayaa bilaabay duqaymo dhanka cirka ah iyo weliba duulaan culus oo dhanka lugta ah oo ay bilaabeen ciidamada milatariga ee dalkaasi etoobia

ma hayaan awood ay si toosa uga hortagaan ciidamada milateriga ee dalkaasi etoobiya balse dagaalkan ayaa noqonaya mid u muuqda in uu dhimasho badanna geysan karayo islamarkaana ah waqhti dheer ka socon karaya deegaanka axmaarada ee dalkaasi etoobiya waana sababta ay haatan ugu talagaleen kooxaha sifano inay kasii dagaalamaan gudaha deegaanka axmaarada waxaana haatan wararka soo baxay ay sheegayaan in deegaanka axmaaradu ay inta badan ku beereenba kooxahasi fano islamarkaana ay caawimaad badan ka helayaen dhanka dadka degaanka milatarigawadanka etoobia ayaana waxaay wararku tilmaamayaan inay dib ugusoo warceliyeen abiy axmed iyo weliba taliska magaalada adis aaba iyagoo cabasho ka muujinaya qaabka haatan uudagaalkuu socdo kooxaha fano ayaa wax ka badan sadex sanowaxay la howlgalaeen milatarigawadankaasi etoobia waxaanay ogyihiin qaabkii loo jebiyey kooxdii t blafta iyo weliba dagaaladii halkaasi lagula galay iyagoo wax badan ka war haya khidada iyo weliba noocyada istaraatiijiyada ee adeegsadaan ciidamada milatariga ee dalkaasi ethoobiya waana arrinta keenaysa haatan inay kooxda fano ay bedesho arimaha ay guud ahaan ku dagaalgaleen kooxdii t blafta ee lagaga adkaaday waxaana haatan milatariga wadanka etoobia ay ka fikirayaan istraatiijiyad cusub ay ku wajahaan kooxdaasi fano si looga adkaado dad badanoo shacaba oo ku dhaqan degana amarada ayaa waxay sheegeen in xaalku kusii adkaanayo marmarkasii dabes magaalooyinka waaweynaan ay isku bedeleenba dhufaysyo iyo weliba meelo ay kudagaalamayaan fano iyo cidamda dlada kooxaha fano ay waay dhufaysyo ka dhigteen dhismayaashii aadheerah ee ku yaalay magaalada bahardaar bartamaha magaalada ayaana lasku haysta taasi oo keentay in guud ahaanba ay istaagaan ama istaagto noloshii caadiga ahayd ee jir ka jirtay magaalada caasimada u ah um deegaanka axmarada r-ulwasaaraha wadanka etoobia abiy axmed ayaa waxa uu u muuqdaa in haatan uu aati ka taagan yahay kooxahaasi fano kooxdii tbota waxaa looga adkaaday guud ahaan dhanka cirka iyo dagaalkii sam ay sameynaysay diyaarada bayragta ee uu soo saaro wadanka turkigu taasi oo aan duuliyo lahayn islamarkaana burburinaysa is, taangiyada iyo wax walba oo huba oo si, ay wataan kooxaha kasoo horjeeda arintaasi ayuuna doonaya haatan inuu kusoo afjaro kooxahaasio balse xalku waa isbedelay oo haatan waxauu abiy axmed ka fikiraya qorsho kale oo uu kooxdaasi kusoo gabagabeyn karayo waxaana haatan la sheegay milatariga wadanka etoobiya kuwooda komandoska loo diray inay kooxahaasi kula dagaalamaan gudaha magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi itoobiya gaar ahaan deegaanka axmaarada waxaana ciidamadaasi kommaandosku ay ka tageen meelo kala duwan oo dalkaasi etoobiya waxaa ku jira deegaanka soomaalida iyo waliba deegaanka kale ee tigrega oo iyaguna la sheegay inay ciidamo badan ay ka baxeen kuwaasi oo doonayay in kooxdasifano ay kula dagaalamaan magaalooyinka sida bahardar iyo weliba gonder waxaana qaar badan oo kamid ah dadka udharaaqa dhanka xuquuqda aadanaha ay sheegeen ciidamadaasi ay geysan doonaan dhibaatooyin dhanka binaaadanimada ka dhana waxaana ay haatan ku sugan yihiin magaalooyinka woldea iyo weliba lalibela oo la sheegay inay gaadheen ciidamada milatariga ee dalkaasi etoobiya kuwii deganaa deegaanka tigrega waa tahay haatananig warka naga soo gaaraya gobolka sool waxaa halkaasi kasocda araaqya ciidan ooay sameynayaan khaatumo iyo waliba ciidamada puntland kuwaasi oo doonaya inay si wada jira weerar ugu qaadaan ciidamada somaliland e kusugan duleedka magaaadaasi lascanod maalmihii lasoo dhaafa ayaa la doonaya in dagaalkaasi la qaadaywaliba duulaankaasi culus balse waxay wararku tilmaamayaan in dib loodhigay kadib markiia somalilan ka warheshay duulaankaasiwliba qaabka ay usoo qadayaan oga aahaatanisu raain mabdamidaysan ama guud ahaanba shuruudo uu hordhigay madaneicidabdaahi deni oo aanay ka jawaabin maamulka haatumo il haatan ayna ku maqan yihiin ina kasoo fikiran oo aygud ayrmadan usub ayay yeelatay balse waxa ay puntland doonaysaa ina kusoo darto maamulkaasimaadam haa na noon karnin maamul goonidiisautaagan oodhuki kale u maan yaaag a waxay puntland doonaysaa inay maamulka iyo odayaasha khaatumaa ay ku qanciso in guud ahaanba ay ka mid noqdaan maamulkaasi puntland sikastoo xaalku hadlaba waxaa ay puntland u ballanqaaday in haddii arrintaasi laga yeelo ay qaadi doonaan duulaan cudus oo ay kaga adkaanayaan ciidamada somalilan ee kusugan duleedka magaalada laascaanood sikastoo xalku hadaba waxa ay puntland sheegtay ballan ay ku qaaday inay la howlgeli doonto ciidamada khaatumo islamarkaana ay wadada isku xidha garowe iyo magaalada laascaanood si rasmi ah loo furi doono taasi oo haatan ay kusugan yihiin ciidamada somalilan sidoo kale ciidamada somaliland ayaa iyaguna waxay doonayaan inay qabsadaan deegaanka tukaraq ee ku yaala guud ahaan xuduudka somalilan iyo puntland ee hore haatanna ay kusugan yihiin dhinaca kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta khaatumo ayaa si guud ahaan aan gabasho lahayn uga horyimid in maamulka puntland ay ku biiraan islamarkaana waxay sheegeen in haddii ay doonayaan in ay maamul ka tirsanaadaan ay somaalilanba ka tirsanaan lahaayeen oo magaaladooda aanay dumin lahayn oo guud ahaanba dagaalkaasi adag ee dadka badan ay kudhinteen aanay geli lahayn arintaasiinay tahay mid ay kasoo horjeedaan oo aan marnamo la aqbali doonin balse qaar ka mid ah mas-uuliyiinta khaatumo iyo weliba dadka u dharaaqa arrimaha khaatumo ayaa arintaasi la dhacsan doonayana in dhanka buntland la maro xilligan maadaama weli aanan maamulka khaatumo cagihiisa uuna isku taaginataaragcottaa